hooyinkan ajnabiga ah ee jooga dhowr iyo labaatanka kun ah qarashka faraha badan iyo ay ku baxaan runtii u malayn maayo inay yacni ummadda soomaaliyeed inay shabaab ka celiyaan ama u horseedaan nabadgelyo iyo dowladnimo inay u joogaan anugu ma dareensanin run ahaantii. Waxaan kula talin lahaa baarlamanka soomaaliyeed oo runtii aan u bogaadinayo doorashooyinkii ay qabteen sidii ay u dhaceen. Waxaan leeyahay dhalinyaro fara badan oo mutacalimiina iyo dad badan oo khibrad maanta u leh dalka dhibaatada haysata ayaad isugu jirtaan. Waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed idinkoo u naxaaya doorashooyinkii aad hadda ilaa iyo iminka samayseen ummaddu waa ay ku qanacsan tahay runtii. Waxaan dareemayaa idinku bogaadinayaa idinkula dardaarmayaa runtii in tan soo socotaana sidii tii hore laydinku ammaanay ay noqoto. Qofka aad ummadda u keenaysaan inuu noqdo qof ummadda ka naxaya oo muwaadin dab ah ku talagalay inuu dalka la noolaado oo dadka la noolaado oo dhibta ku noolaado qof ku talagalay inuu noqdo qof runtii ku fakeraya bal marka ugu horeysa sidii amnigii dalka uu dib ugu soo celin lahaa inuu noqdo. Qofka noqonaya madaxweynaha Soomaaliyeed qofku doonaba ha noqday anigoo qaba in dalkani isbeddel dab ah u baahan yahay, aan ku fakeraya marka isbeddel leeyahay in marka ugu horeysaba madaxdii hadda soo xukumaysay oo madaxweynuhu ugu horeeyo ay really taabanayso oo farta ku godayso. Haddana waxaan leeyahay dalku sidii uu ahaa hadda isbeddel buu u baahan yahay daba. Wuxuu u baahan yahay wax ka qabad, wuxuu u baahan yahay madaxweyne ka naxaya. Waxyaabaha ugu horeeya uu qabanayaana ay noqoto bal amnigii sidii wax looga qaban lahaa. Amnigana suurtagal maaha. Dhowr iyo labaatankan amisom ee joogee laleeyahay waxaa ku baxay shan iyo konton bilyan oo dollar baa ku baxay baa layidhi. Haddii 5% ama 10% oo kamida boqolkiiba toban kamida dhaqaalaha ku baxay amisom haddii ciidanka soomaaliyeed lagu dhisi lahaa maanta ciidan soomaaliyeed oo hanta muxuu ahaa nabadgelyada dalka ayaynu lahaan lahay. Waxayse idiin caddaynayaa inaanay u jeedin international community-ga in ay ummad soomaaliyeed oo dowlad soomaaliyeed u talisa inay arkaan inaanay rabin. It's a proof. Marka in aynu dib ula noqonno wax lahaanshihii iyo dowladnimadii iyo soomaalinimadii waxay ka bilaabmaysaa doorashada maanta aada haysaan haddaad tihiin xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare ee lasoo doortay. Waxaan qabaa madaxweynaha imanayaa inuu ku fakero siduu amisom dalka uga saari lahaa, siduu u samayn lahaa ciidamo qaran oo soomaaliyeed oo hanta nabadgelyadii dalka. Xamar waan tegey bishii, waxaan tegey December 2-deedii 2025-keedii baan ka soo baxay. Laba dowladood baa meesha ku nool, labada dowladoodna dowladda ajnabiga ah baa awood badan. Baa nasiib darro weeye in madaxweyne layidhi waa madaxweyne qaran hal gabadha oo safiir ah ama wiil safiira oo aan khibrad badan lahayn uu intuu farta ugu yeedhay yidhaahda igu kaale meesha layidhahda xalane. Nasiib darro weeye. Waxa weeyaan waxaad halka arkaysaa doorkii dowladnimo ee madaxtinimo inay meesha ka baxday. Anigu markaan meesha tegay runtii maan ilmayn, laakiin marar badan baanan calool xumo aanan la seexanin. Marka nin madaxweynaha oo dalkiisii jooga lagu xukumayo literally waa layna haystaa, dalkan waa la haystaa, ajnabi baa haystaa. Waxa weeyaan qofka yacni soomaaligii marka uu arko adduunweynahan uu ka yimaado waxa meesha ka taagan uu arko xamar, yacni naxdin baa qabanaysa. Waxaan rabaa muxuu ahaa qabiilinimadii iyo soomaalinimadii iyo waddan jacaylkii iyo hankii aynu qabnay ama lahaan jirnay in dib loo soo celiyo. Maalin dhexdaasa dood baan dhegaysanayay xildhibaan Fiqi iyo xildhibaan Zakariye, wax alle waxa ay ku hadleen kulli waa wada ictiraafsanahay, waan aqoonsanahay. Waxaan arkaa
يعني إن بهالكن تنل كلي يداهدو لقوا هوست جواردو كهوست دستو إن يا مركو سود ويا هاي أتكسب بحيسيد وحكومة قنايا ليد أما عد عيد ها هاتو أما ليد كه بيني ما هاتي مركا وحاله يداه there is a light at the end of the tunnel إن دول الدمو سوماليا سو إفتيم سو أيانو أركا إن دد يعني سومالي نمرحبا أي ماشة سو فلسطين بان أركا وحان لأي هاي إلهين هاي دين فدو دايو إن محو هاي قف أن حي الدلكة أو خبرة له أو أن باب يدل باب يلعق باب من نويمن إن أتكون داشان دلكة إن أتكون تان أو أدورتان سي ودلك أبد بعده وحد ما دا حد يرتو إلا ينوكل ترتميو إن وحان حسوس تامر كي أن حمر تشوجي بان أنا جو حلنا كي ميل سو مري أي لان كونتينر رف ربضن وحبان وإن مدي إنه وده بان كل ور كونتينر هذا نوام حي وحال إيه وح كتيرة عيد ما تقانو وحان الأي حقيقي كونتينر هذا قيب كمدة مد كمية مركل الدشينة يي إنه ركوا كل عاي ده بدنا وحكس ودا تي معدن فربضن سو مالي ده حلقة يا با جوكتا ما ده حدي كونتينر هذا وح كل وحلا لي وح كتيرة إن أنا نتشرين لكن ووحي هنتدي أمد دوي وهابين والبلا رأيو أولان لوقونين وحقا دانايا وصيدا لوقا دايا آن لقرانين ومد سوماليين آني اوغي وحان خبا مدح دا يسو شرحيسا مدحتي نمادا دالكا ماانتا إني نقدان داد او ديارا درق يقاچو عبسي يو أمان مدوال بقوف ربا إنو وحقا قبتا إنو نقدو وين آني نقونين رق كوي يمي ماشا أما او يمي ماشا إني هانتي اي بابا وحان دريمي يا بديدود اني اقل ما هنتي بديدود اني اقل ما مفضلكم وحان حلبان ندا كبورين ايا ان يعني واجبات كي لو ادمدي اي امد سوماليات اي اصو دورتي اني كسو بحان مركا اد جليسيد قولك اد وحكو دورنيسيد اديق يا الهي يا قولك يا اسلوك حلقا وحاد كفكرته لمشهد الشلي تكد عضي ماشي الليل هذا حمر الدوري اللي وقتن كقف يكوب يكونتن كقف إيه سوماليات أم وحبك قلبسن لقول لي إني كفكر وحكفكر تا كين أنحلها وحكفكر تا دل كان حرية ديسي يسوماليين مديسي إن دبلو سو هيدو وقبلها يرير عدان كا يويلش يرير عن خبرة دلهاين السفيرة دلوقت سو شيء إيه دل كي حيستا سيدي لوجا بتبادين لها إنك كفكر تا وحان يدين شيء يا هداتين حل بعنا ده ويد عضي مر إن مسؤولية دي يدوكوا أرض هيدان وحلوه ويا راي مدل إن أرجع أنت وجلسي ومدة سوماليا ده عنو عنو أركي إن المركز دم بك الجلية هدي عدالة ده تهاي يهدي أي تهاي يعني شقدي لائد مدي وآد مود كل جد إن ده يعني ده يعني والله جاي يا بعدين اللي هدين اللي وان كان وان مدحوين وحجين سب الله واتن عيش وكم غنا الله واتن كعيش الله دم بانو تشوي وحان وحي أن أتشوجين ما أنا نهلين وحان كوهلين عدالة حمو يعني كوهلين ما دش أي كج شيء محوها دتك كنا الجبل ده وقوي وكراستو دي لا إيه أمك عن الحينين وحانا أتشدي إنترناشنال كوميونتي إيه ما ده حد قرنك أقص الرئيس أيه أتشدي وحان قبا وكل دردار ما يحل بان ندا إن دبلوه النقطة يعني عدالة حمدي مدشو أي جيسي أما جيسي سي ومدى سوماليات إن دي بلوغو نقضو ويانو وحانو أركا داد كسو تشيدا آقدان إن لي إلا هدو مليه دين وكيل كوغو تاقا دولد دا فدرال كوغو جيريا عدالة حمانو أركا وحانو أركا ومدى سوماليات إنا يسكو من نقضو إنا قيمنا اللي إلا هدو special stats بلوغو حكوميا أما حبقارا لو حكوميا ولوغو حكوميا قيبنا اللي يداهدو وحلسين ما يو وديسبيوتر ايريا قيبنا اللي يداهدو يعني وحابت كأوود بضتان دولد دي اللحو عدبو وحيدنسين ما يسو قيبنا آن اللي ايجين يعني وا يعني عدالة حمو يدولد لآن اي شيقسة علتها قيب قيبي او حكم وفكر انجريس وينوكي يعني divide and rule تيهم با مدى الصوماليات ولي لغوة دا
waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dib ha isugu noqoto hadday qofku u arkaan inaanu u qalmin jagada, yacni inuu sii joogaba runtii maaha, inuusan u diirnahayn oo ka xumaanaynin dhibta iyo halaaga iyo gaajada iyo dhimashada iyo daawaca, midna aanu kasbanin ee mid walba ay ahayd dowladdii uu doortay inay gacanta ku qabato, dowladdii uu doortay inay protection ku samayso oo yacni ilaaliso ay ahayd. Haddii ka soo bixi weydo definitely waxa weeyaan qofku inuu yacni mas-uuliyaddii baneeyo waayo. Waxaan ku soo koobaya xildhibaanada, waxaan ugu bogaadinayaa doorashadii, waxaan ugu bogaadinayaa wixii madaxdii madashu ay garan weyday ee ahayd warfiigan. Waan idhi anigu xamar markii aan joogay waxaan ku warfiigan laga qaadaya madaxdu ay bixinayso qayb ha la siiyo abaaraha, because dadkii baa dhimanaya ee lagama hoos qaadin runtii. Laakiin inay iminka garteen iyaga iyo musharixiintu ay garteen in loo baahan yahay xalay, waxaan dhegaysanayay Cabdillaahi Cilmooge wasiirkii warfaafinta ee hore oo ka hadlaya hawsha iyada, wuu ku mahadsan yahay runtii, waana musharax, wuu ku mahadsan yahay. Haddii ay garteen musharixiintu, xildhibaanadiina garteen, labadoodaba wuu uga mahadcelinaya. Waxaan leeyahay lacagta la qaadayo ee fiiga ah ee madaxda ay bixinayso musharixiintu bixinayso sore, in abaaraha dalka ka jira aada dareentaan. Waxaan idinku bogaadinayaa garashada aada garateen, waxaan idinkula talinayaa shaqo xildhibaanadu ay leeyihiin in aan wax aan distoorka meelaba kaga oolin inay u dayacaan, oo ah in madasha dib gacanta loogu geliyo shaqo aanay lahayn. waxaan ku faraxsanahay in shaqadii madashu dhammaatay, waxaan ku faraxsanahay inaad shaqadii la wareegteen. waxaan idinku bogaadinayaa ilaa iyo iminka intaad haysaan, in yar baa harsan, inta yara harsanna Allah idin fududeeyo. dad u naxaya ummadda Soomaaliyeed inaad dooratan baan idinku bogaadinayaa.